waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Puntland meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadda ay ugu horeeyaan ismada Puntland. Waxaan salaamayaa dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland. Waxaan salaamayaa dhammaan golayaasha dowladda ee Puntland. Sida aad la socotaan labada socotaan, waxaa maanta ay taariikhdu tahay Talaado 18 July 2017 ay golaha baarlamaanka Puntland kala noqdeen xasaanidii golaha xukuumadda dowladda Puntland, taasoo ah arrin dastuuri ah oo waajibaadkooda shaqo ka mid ah. Taasi waxay ifaraysaa madaxweyne ahaan inaan golaha xukuumadda ku soo dhiso muddada uu ogol yahay dastuurku, anigoo la tashanaya madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland uuna qabo dastuurka Puntland. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa shacabka Puntland in ay ka qayb qaataan amniga dalka, lana shaqeeyaan laamaha amniga, isla markaana taageeraan horumarka baaxadda leh ee ka socda Puntland. Ugu dambeyntii, waxaan ku boorinayaa ciidamada qalabka sida ee Puntland inay xoojiyaan amniga iyo xasiloonida dalka, isla markaasna ka feejignaadaan dhagaraha ay maleegayaan shirwadayaashu. Yaa qaba in la soo horumariyo qodobka kalsooni kala noqoshada wasiirada. Yeah.